beledweyne marka hore ku faraxsanahay inaan imaado dhalinyarada beledweyne aan kala qayb qaatay shirkan wuxuu ku saabsan yahay kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dhalinyarada badanaa siyaasadda kama qayb qaataan marka waxaan rabnaa inaan ogaano caqabadaha ka hor taagan dhalinyarada in ay fursad helaan oo xoog la saar dhalinyarada marka waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan siyaasadda oo dhalinyarada markasta aan la shaqeyno Kismaayo aadnay Baydhabo aadnay xamra aadnay maanta beledweyne joognaa maadsantiin wixii shirkan ka soo qayb galay والله سيد برنامجك أول برنامج بحسن واحد اللي يردن عادي وفرحسين أنا جالس سيد وكره وحنا ناقص وبحي فكرة ذاك الدول اللي يرد مادة ما أو أي مركه عبر صناعي إن هذا أي هلا إن هلان مال إكو هلان أنا أجانين عقودها كهرتاجن إن سياسة ذاك قيب قاتل ابني جنا إن محس كقبن كران ابني جا وحنا ناقص وبحث وحياة بدن اللي يرد هذي إسكو دويهين مركز تنا إيه وما أركتي إسكو حريهين ابنيga dalka dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda kulli wax way ka bedeli karaan midaas noo soo baxday oo anaga fikrad kama aan haysan laakiin waxa noo suurtageliyay in Amazon aan tagno tuulooyinka magaalooyinka caasimadda ka soo bilowno aan gobolooyinka Soomaaliya oo dil aan tagno markaasna aan fikrado kala duwan aan ka helno sidaas ayaan ku ogaanay xogtaan doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin siyaasadda iyo amniga waanagii hor ugu soo wada hadalnay ayaamahan waxaan ku holneen in gobolada Soomaaliya aan tagno wiilina beledweyne ayaa noo hartay waan idin wadaagi doonaa masawirradii aan dhalinyaradii Kismaayo iyo Baydhabo iyo Xamarba aan ka soo wada qaadnay dhalinyarada oo qayb qaado koran doorka siyaasadda waqtiga la roogo meel raay nambaahan iniyo wada qaldan isticmaalo fadi weydiyaan wadada saxda ah ee meel raay idin faraxsan ما يكلم يلونكو برا ذي ما يلرا إن داليارا ذا والله شيء كرو والله لو كده دي كرو يا يلونكو برا ساس درتيه حتى ما يرجع هنا رجع أنتني إسكوي الجامعة لو كوي ذات ما يلرا إسكولات كحوسة ده هذا ماي أقوم جيك ما يلرا كفيل إنه والله كفهم كوران قبان هذي برا رجين سكون نوعهم أو كله هلان إنه ما يلرا والبدل يجي قبضة فلان ولا أمين سنة